حكومة مدحويني حسن شيخ محمود أيا قاضي ساح لبطة اللابو أو عصوب كواسي واي كسيات كينيسو وآمدي اللاب لكا عاهاي أي قاضتي لبما المودون كهور كواسي ووحنا جيتا أي كقاري وايين هدبا مفولي دونان لبطن تلابو أي مقدشو مركا لحرير كيتو بيهوسو قد غيسو رئيس الوساري أبي أحمد أيا في علادة كايمانا أيا صوماني يكاكتش وابي قرشيال دبلوماسية دي دو قرصوم وربحين تهنن ها أيا نكو فلقينينا وراركي وقدن بي laba maalmood oo ka horbay ahayd markii xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aamisay inay xiriirka u jarto dawladda Itoobiya inkastoo oo xeel dheereeyayaasha diblomaasiyadeed ee geeska ay dhaliileen wadada ay mareen aanayna u muuqanin ficiladaasi in Muqdisho Addis Ababa xiriirka u goysay safiirka wadankaasi ayaa waxa ay sheegeen inuu la soo tashan doono wadankiisi hase ahaatee aanu eri ahayn sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa waxa ay ku sugan yihiin gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyagoo madaxda go'aanka ka dhanka ah gaaray nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda ilaaliya kana tirsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga wadanka Soomaaliya dhinaca kale garowe ayaa xiriirka u jartay Muqdisho markii ay ku qanci weeyday talaabooyinka diblomaasiyadeed iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hoggaaminayo waddanka Soomaaliya iyada oo maamulkaani loogu magacdaray hooyada federaalka inuu yahay inkastoo oo xeel dheereeyayaasha aqoonta u leh siyaasadda iyo federalismka ay sheegeen Soomaaliya inaanay federaalka iyadu dooran hase yeeshee loo dooray markii la arkay duruufaha ay ku kala sugan tahay iyo sida oo kale gooni isu taaga Soomaaliland go'aanka hoggaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa noqday dirbaaxa kale oo ku dhacday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talaabo diblomaasiyadeed oo maamul goboleedka Puntland qaaday uuna heshiis kula galay laba geesooda dawladda Itoobiya ayaana soo afjaray dhaqdhaqaaqyadii ka dhanka ahaa Soomaaliland hadaba maxaa ka hirgalay go'aamadii siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ay ku doonayeen in xiriirka loogu jaro dawladda Itoobiya miyaa la xiray xafiiskii ay ku lahayd maamul goboleedka Puntland Itoobiya iyo safaaraddii ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyada oo kooban jawaabtu waa maya ee safaaraddii iyo qunsuliyaddiiba way shaqeynayaan marka aad cidcada u aragtana waxa ka horeysa inaad adigu midaysnaato inaad iyaga iska celiso talaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatanna fashilka uu ka taagan yahay ayaa xeel dheereeyayaashu waxa ay sheegayaan inay yihiin kuwa u gees khaldan iska taagay bilowgeedii haaneedka diblomaasiyadeed ee qalloocday marka laga yimaado xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa adeegsanaysa awood aanay lahayn taasi oo aanay waxba kaga bedeli karin garowe iyo sidoo kale Hargeysa ilo wareediyada diblomaasiyadeed oo warbaahinta xuquuqal helayso ayaa sheegaya golaha wasiirada raisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay qorsheynayaan qaadista laba talaabo oo kale oo ay ku nooleynayaan go'aankii ay laba maalin ka hor qaateen inkastoo ay xeel dheereeyayaasha diblomaasiyadu saadaalinayaan inay wadadii go'aamadii hore mareen ay mari doonaan kuwa dambeena oo aanay wax saameyn ku yeelan doonin Soomaaliland iyo Puntland qorshaha koobaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saaran ayaa ah joojinta diyaaradda Itoobiya oo si weyn uga goosta deegaamada Soomaalida ee Hargeysa, Muqdisho iyo sidoo kale Garoowe. Gaadiidkan ay Itoobiya leedahay ee soo gaara deegaamada Soomaalida ayaa shacabku faa'iido weyn ku qaba. Maadaama oo Soomaaliland ay hawadeeda si madax bannaan u maamulatoona ma joojin karaan diyaaradaha soo fariisanaya. Madaarada ku yaala gudaha dalka waxana si rasmi ah u maamusha hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland. Talaabada tani ayaa fashilkeedu iska muuqda maadaama oo aanay awood u lahayn go'aamada Muqdisho ka soo baxa inay ka fulaan magaalada Hargeysa. Qorshaha labaad ee ay ku talaabsanayso fila Soomaaliya ayaa ah inay caayiriso ciidamada nabad ilaalinta u jooga oo meelo badan nabadgelyadeeda gacanta ku haya, kuwaasi oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. maadaama oo ay ciidamo tiro badan oo waddamo kala duwan ka socda saxeex isku mid ah iyo ujeeddo isku mid ah ku yimaadeen qaabka ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan uga gaari karto ayaa calaamada su'aal saaran tahay tanina waxa ay noqonaysaa rafashadii ugu dambeysay ee xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldareysatay isku dayo tiro badan oo ay isku hortaagaysay heshiiska Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi